ha markaa waa inaan sharaxaa in u k ay tahay xubin joogto ah oo ka tirsan golaha ammaanka kana mid ah p waxaan ku jirnaa gole ammaanka kuwa ugu xil saaran go-aanada golaha ammaanka ee soomaaliya waxaana maraynaa nidaam joogto ah oo dib u eegis ku sameynaya waajibaadka go'aamadaas waxaa jira gole si weyn u quseeya amniga soomaaliya ka jira tusaale ahaan waajibka qaramada midoobe ee xafiiskooda kaalmaynta soomaaliya

qalabaynta iyo tababaridda shaqaalahaas waxaa u baahan inaan taas ku garabsiino saaxiibada kale ee muhiimka ahee amnigu ay ku jiraan howlgalka midooda africa admis qaramada midoobeyiyo kuwo kale oo muhiim ah sida midowda yurub maraykanka imaaraadka carabta turkiga qatar iyo dalar kale ee gobolka sida ethoobiya kenya uganda dhammaan dhinacyada ay khuseyso iyo baahwadaagta daniyayaasha waxaa looga baahan yahay inay isugu yimaadaan si ay u ogaadaan habka ugu taageerada badan ee ay u diyaarin karno go-aamo buuxinaya baahiyaha iyo shuruudaha dowladda federaalk soomaaliya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka iyo caqabada ka haysta dhanka dhulka oo ay barbar socoto aragtida aan dhammaanteen ka bixin karno

oo sii kordhinaysa oo ciidanka xooga dalka soomaaliyeed iyo guud ahaan soomaaliya aiska saarayaan mas-uuliyad buuxda oo dhanka amniga ah waxaansi weyn uga taageernaa wadamada gacanka siiya gacanta siiya ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed si loo kobciyo khibradaha tababarka qalabka si ay awood ugu yeeshaan iyo in laga shaqeeyo wixii taageero ah oo looga baahnaan karo haddii admis ay baxdo maxaa loo baahanaan doonaa janaayo labokunlaaatanshan iyo muddada ka baxsan si soomaaliya looga caawiyo inay la dagaalamaan al-shabaab si ay ugu caawiyaan inay damanad damaanad la wareegaan amniga muwaadiniinta soomaaliyeed iyo sidoo kale in la hubiyo in tobabarada dhacaya inta u dhexaysa hadda iyo kadib hay habka ugu wanaagsan ee lagu heli karo amniga ugu macquulsan e ciidamaaabha taas waa su-aal aad u wanaagsan waxaana jiro hal ama labo sababood oo amniga oo aan laga yaabo inaan si cad uga hadleyn midda ku saabsan taageerada waxaan siinaa taageero buuxda soomaaliya oowaxaan kuu sheegi karaa inay naga go'an tahay inaan siino somaaliya si aanuhelno ciidamo aad u tarayar oingiriisasigaar

qaabkii tababarkaas taasoo ku timid talooyin in si toos ah noogu deeqay madaxweynaha soomaaliya waxaan go-aansanay inaan hogaaminno tababarka iyo tababarada hadda aan ka wadno

qaab aada isugu dhafan oo tababarada ay bixinayaan hay-ado kala duwan marka waxaan aqoonsan nahay in tani ay tahay maalgashi dheer oo jira caqabad wakti gaaban ah sababtoo ah dagaalka lagula jiro al-shabaab waa mid aad u adag waana mid aan ugu hambaliyaynayo mudane madaxweyne oo hormood ka ah laakiin waxaan ognahay inaysan noqon doonin guur si fudud ku timaada si kastooo ay dib u dhac u jiro waxaa loo baahan yahay in si joogto ah loola socdo loona muujiyo dib u eegis ku samayno taageeradeena si aan u siino soomaaliya sida wax saxda ah ay u baahan tahay iyadoo ay garab socoto waxtarka muhiimka ah ay waddamada ay ka wadaan hinaca kale